sanad kasta marka uu sii dhammaanayo waxa inoo caada ah markaasi dadka qayb badan oo kamid ah oo aan ku jira markaa anigu inay markaasi dhigtaan goolal iyo yididiilo abstract ah oo ay doonayaan markaasi inay xaqiijiyaan sanadka soo socda. goolashaasi waxay ahaan karaan markaasi kuwo waaweyn ama kuwo dhexdhexaada ama kuwo yaryar. dadka qaar waxa ay markaasi qortaan list dheer oo ay ka buuxaan markaa waxyaabaha ay doonayaan inay markaasi ka midho dhaliyaan sanadka soo socda. muuqaalkan kugulama wadaagi doono goolasha aad dhiganaysaa noocay u ekaanayaan sababtoo ah qof waliba waxa uu taagan yahay markaasi marxalad uu isagu garanayo waxa u muhiima inuu sameeyo sanadka soo socda. balse waxaan kugula wadaagi doonaa 3 qodob oo kaa caawin kara inaad markaasi xaqiijisid oo aad ka midho dhalisid goolashaas ama kuu sahli karaa sidii aad ku gaari lahayd oo aad ku qaban lahayd shayada aad doonaysid inaad ka midho dhalisid sanadka soo socda. muuqaalkan waxa uu noqon doonaa markaasi kii ugu dambeeyay ee aan duubo ama aan soo geliyo YouTube channelkayga 2020. marka waxaan doonayaa inuu noqdo mid markaasi waxtar u yeesha qofka markaasi doonaya inuu gaadho hadafyo uu dhiganayo 2021. okay, haddaan qodobka koobaad ku bilaabo. qodobka koobaad waxa weeyaan markaas inaanad ugu horeynta dhigan goolal waaweyn oo hadhow toole kugu adkaan kara markaasi inaad gaadhid. uma jeedo markaasi inaanad dhigan goolal waaweyn oo kuma lihi waxyaabo waaweyn markaasi ha ku hamiin, balse waxaan ku leeyahay waxaad dhigataa goolal markaasi realistic ah oo adigu aad markaasi isleeda waad xaqiijin kartaa. sababtaa qof waliba isagaa naftiisa garanaya. marka ha dhigan gool aad isleedahay hadhow toole uu kugu adkaan doonaa. sababtoo taasi waxay keeni kartaa haddii aad tusaale ahaan intaad naftaada ku waajibisid wax aanad markaasi qaban karin hadhow toole ay kugu adkaato markaas inaad samaysid. taasi waxay kugu keeni kartaa markaasi inay hoos u dhigto kalsoonida aad markaasi ku qabaysa naftaada oo waxay kaa hor istaagaysaa hadhow toole inaad ku dhiiratid inaad markaasi dhigatid goolal kale ama waxyaabo kale inaad ku hamiidid inaad gaadhid. marka qodobka koobaad waa inaanad dhigan waxyaabo waaweyn oo aad isleedahay way kugu adkaan doonaan. keliyata ku bilow waxyaabo yaryar oo aad markaasi isleedahay waad samayn kartaa oo waad qaban kartaa. qodobka labaad waxaan markaasi odhan lahaa waa inaad markaasi qaybisaa gool baad dhigatay tusaale ahaan waa inaad u qaybisaa markaas bilaha sanadka. oo tusaale ahaan haddaad tiraadid sanadkaas oo dhan baan naftayda siinayaa chance inaan shayga kaga run keeno, tusaale ahaan inaad 10 buug akhrido kale. marka waxaa imanaysaa in naftaadii marka ugu horeysa ay dhayalsato sababtaa muddadii waa muddo dheer, waa 12 bilood. mar walba maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa waqti fara badan baad haysataa. 8 bilood baa ku hadhay, waad samayn kartaa. waxaa ku hadhay 6 bilood. kolba waxay keenaysaa markaasi inaad procrastination samaysid oo aad wixii dib u riixdid. hadhow toolana waxaad is arkaysaa adigoo jooga dhammaadkii sanadka oo 2 bilood ay kaaga hadhsantay oo 10kii buugba laga yaabo inay ku wada hadhsayn ama 9 kamid ay ku hadhsayn. kadib waxay imanaysaa inaad tiraadid 9 buug kuma dhammayn kara 2 bilood oo aad sidaa markaa wixii faraha kaga qaadid. laakiin markaad kala qaybisid oo aad tiraadid waxa shardiya inaan bishan intaa ku dhammeeyo ama weeg u kala qaybisid oo tiraadid weegan waxay ugu waajibay inaan intaa dhammeeyo ama bishan inaan intaa dhammeeyo, waxay u ekaanaysaa markaa ay u badan tahay inaad markaasi ku dhamaysid waqtigii sanadka ahaa ee aad doonaysay inaad ku dhamaysatid. marka probability-ga inaad wixii kuu hirgalo waxay badan tahay markaad wixii kala qaybisid oo aad small tasks ka dhigatid halkii ay noqon lahayd wax weyn oo isku wada fadhiya oo aad markaasi u qoondaysay sanadkii oo dhan. qodobka saddexaad ee ugu dambeeya aan markaasi sheegi lahaa waxa weeyaan in aanad markaasi naftaada barbar dhigin qof kale oo aanad eegin muxuu ahaa qofkani waxaasuu samaynayaa ama heerkaasuu taagan yahay
waa inaad kaliya ku mashquushaa adiga iyo waxyaabihii aad soo samaysay ee kaaga hirgalay markaasi goolka inta lagu guda jiro sanadka iyo markaasi inta kuu dhiman yani jidkaad adigu marayso waa inaad ku mashquushaa halkii markaasi aad qof kale eegi lahayd oo laga yaabo inay kugu noqon lahayd markaasi niyad jab kaa hor istaagay inaad shayga aad bilowdid aad joojisid badanka dadku waxay sameeyaan waxay eegaan markaasi qof darajadu taagan yahay maahe ka sareeya waa muhiim inaad yeelatid dad aad ku hiratid ood eegatid laakiin markaasi qof waliba waxa uu leeyahay dariiq u gaara oo uu marayo yani qofna ha iskala mid dhigin oo qofna ha eegin meesha uu taagan yahay oo ha is odhan qofkaasi sidaasuu sameeyey uu kaa magaranaysaa horu socod badan yahay uu kaa activesan yahay iyana waxaas maskaxdaada kusoo dhicin keliyata ogsoonow adiga naftaada yani qofna inaanad barbar dhigin sababtoo ah ma jiro qof adiga kula mida sababtaan u leeyahay ma jiro qof adiga kula midi wax weeyaan qof waliba sidiisa ayuu markaasi ku yahay qof markaasi special ah oo dabeecadahaad leedahay waxyaabaad ku fiicantay waxyaabaad ku xuntay waad ka duwantay qof kastoo markaasi adduunka ku nool marka qofnaba ha isbarbar dhigin oo ha kaa dhaadhacdo qodobkan ma jiro qof adduunyada ku nool oo markaasi kaa wanaagsan adiga sidoo kale ma jiro qof adduunyada ku nool oo aad ka wanaagsan tahay marka kaa dhaadhacdo inaad tahay adigu sidaada special ku tahay oo aad ka duwantay qof dadka kale ama dadkuba ay kala wada duwan yihiin oo qof waliba uu markaasi leeyahay marxalado iyo faktoro ku hareereysan oo xukumaya markaasi qofkaasi waxa uu qaban karo iyo waxyaabaha uu markaasi samayn karo ee uu gaari karo ha iskuna soo xayndaabin markaas oo iyaynan kaa dhaadhicin in waxyaabahaas aanad samayn karin oo loogu talagalay uun markaasi dadka qaar kaa dhaadhacdo inaad wax walba samayn kartid waa haddii aad adigu markaasi doonaysid haddii ay adiga kaa soo go'do oo ay qalbigaaga markaasi kasoo go'do wixii markaa waad samayn kartaa walowba ha kugu adkaato ama ha kugu qaadato markaasi waqti dheer intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan haddii aad ka mid ahayd markaasi dadka sugaya inay isqoraan coruska soo socday markaasi bixin doono javascript waxay bilaabmanaysaa isdiiwaangelintu 1 bisha 1 ee sanadka cusub coruskuna waxa uu bilaabmanayaa 17 bisha 1 2021 marka linkiga waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose halkaasaad markaasi iska diiwaangelin doontaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan tan iyo intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa nabaday